xildhibaan xasan balaago oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka maamulka koonfur galbeed soomaaliya ayaa waxa uu maanta ka hadlay waddada isku xirta magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya iyo magaalada baydhabo ee caasimadda ku meel gaarku waa maamulka koonfur galbeed soomaaliya ee baydhabo xildhibaanka ayaa mar uu wareysi siinayay tv-ga caalamiga star tv waxa uu ka hadlay dhibaatooyinkii maalmihii ugu dambeeyey laga soo sheegayey waddada isku xirta caasimadda soomaaliya ee muqdisho iyo magaalada baydhabo waxaana hadalladiisii ka mid ahaa koonfur galbeed xuduudii meelaha ku bilaabada soo yee muqdisho lagu wadaagaas iyo meel aan ka dambeeyto la galaw buur ilaa ku deera heer wali la marahaye inii faruxmeyntii la faruxmeeyey balaamid la dhaafiyo la wali la marahaye inii migi la faruxmaayo wali cod dheer iyo cod gaabanba ka lennaa dowladda federaalka soomaaliya hoobo run eta walaal la sheegadaayo federaalnimada iyo ka surunta maamul goboleedada kalena ka suriyiin run eta la xishmeeyo meel raayi dastuurka iyo meel raayi shuruucda dalka degan la xishmeeyo inii culees saarta waana la ku dulqaada gumaysiga iyo rafaadka koonfur galbeed saaran gaar ahaan jidka iska hirow baydhabo iyo meel raayi muqdisho iska hirow may weelidhe soomaalida dunida dhanba walilanka talagalay qof ka shacabka ee maduusa araga dareys dowladeed ama boliis haadoy ama military haadoy inii usa dhibki usa horhanqaabi sacado ku horna sadaqiiqado ku hor usa hamari inii isku nafiso dareema inii usa ciidin shay inkooy laakiin wali nasiib xumo aha inii askari labisan meyla raaya astaanti qaranka labisan oo garabshay ka qoranyi meyla masakata istaanbeysiyey calankii oo soomaaliya federaalka soomaaliya ka istaanbeysiyey inii usa gebir soomaaliyeed xornimadiiye qaada faraxu maayo hantidiiye idhiije igameen jirshe banaaysado meyla raaya ka tumada xaqiiqdii xaq daruu waan wallan dulqaadada koramaya saas dartiye walin lena ummadda soomaaliyeed meel kasta roogta madaxweynaha aan ka weynyi meelaray ra-iisul wasaaraha kihiga wasiirka gaashaan dhiga guddoomiyaha baarlamaanka ummadda soomaaliyeed meel kasta iyo roogto wali lenaa ummadan halku dhaafay cabiidsiga iyo gumaysiga la kahay gumaysi aan aragaana ma meceh ulajiyeed iyo meceh ciidanga meel degay meceh jalmi geerad wali laku ka hadlay inta shirki amniga oo qaranka laku ka hadlay wali laku hadlay inii la furo meel raay wadooyinka iska hiraw baydhabo iyo meel raay iska hiraw muqdisho iska hiraw yaa la ballan qaaday wali layba aan aragay ana shaksi aan madi ana tiitay ku hadlay waliba aan aragay inii ay haayto culees aan ka dara inii la eray amar laga sii ciidamada wali lenaa meel raay taliyaha ciidamada xooga dalka soomaaliya lan aqoontiye low lan meel raay awoodiye low lan ilaahay meel raay gorodsiiyu walaa meelu ku dhiyohayn og oo la dareer wali lenaa ciidamada amara qaadadaayan askariyu wal xukume wal hire wal dile laakiin hoob isiinbaha fasaxdeen dowladda federaalka baalo ku eta maamul goboleedkan bah nagadi guriga kufsiga nagaday isiinba awooda siideen halnii waday aragaan meel ka dhamaadaas maalmihii lasoo dhaafay ayaa cabashooyin aad u ballaaran waxaa laga soo sheegay waddada isku xirta caasimadda soomaaliya ee muqdisho iyo magaalada baydhabo taas oo ay kasoo qaylo dhaaminayeen dadka gawaarida kasoo raaca magaalada muqdisho islamarkaasna kusoo socda magaalada baydhabo xasan cali daawud xasan shelare star tv baydhabo